arin la qarqaranaya rabaa inaan si sax ah uga hadlo oo nimanka youtuberiskii qarqaranayaan uun soo wuxuu jiraana in la sheegaa fiican waxay dad badan oo youtuberiska ka hadlayaan Safwaan Hilaac oo ay leeyihiin Boris baa xiray Soomaali baa dacweysay waxaan baa lagu sameeyey nimanka youtuberiska ah anigu runtii dee waxa weeye youtube iyo waxa lacag kama sameeyo facebook baan ka hadlaa wixii ray magaraasa ay markaa taagan baan ka hadlaa marka waxaan jecelahay ninka fanaanka ee raas Safwaan Hilaac isagoo aroosa la qabtay ee la xiray imika xiran ku xiran magaraasa ay Sweden gaar ahaan Stockholm maxaa lagu xiray waa su'aasha aan sida saxda rabo inaan ugu jawaabo dad bay soo weydiiyay yiri new moriyo Safwaan maxaa lagu xiray Safwaan Hilaac waa nin fanaana maxaa dadka dawladda Sweden maxay ku haysataa dad badan oo arinta been ka sheegay anigu runtii oo waliba youtuberis oo Sweden jooga arinta way maldaheen waxa ay raadeen Safwaan Hilaac dad baa dacweeyay oo booliska waxa lagu wadi ninkani show buu qabsanayay iyo lacag buu sameynayay waxa soo dhan maaha sheekada xaqiiqdu waxa soo dhan maaha Safwaan Hilaac Safwaan Hilaac baan u jiraa Hilaac iyo Hilaac isku mid weeyaan way ninkaas hadaba waxa lagu xiray baan idiin sheegay caawa oo sax warka saxda ayaan idiin sheegay barnaamijkan si gudbiya horta ninka Safwaan Hilaac la dhahdo waa been waaye mawlido maxaa tiri ninkaas waa soo wici doonaa horta idiin sheegay anigu warka sidan ku hayo horta Safwaan Hilaac ma la xiray oo Sweden Stockholm ma ku xiran yahay mawlid baaba su'aashaa ku horta weydiin doonaa laakiin warka anigu aan idiin hayo intaan idiin sheegin mawlid maxaa tiri arintaas waa been baad leedahay miyaa waa been waaye mawlid wuxuu yiri waa been buu soo qoray lama xirin buu leeyahay ninkaasuna Sweden buu joogaa youtuber baa joogtaa Soomaa mawlid way bal xagga khadkayga soo wac horta ninka Safwaan la dhahdaa anigoon ku gafeyn fadlan barnaamijka si gudbiya horta anigoo ninka Safwaan Hilaac aan la dhahaa ku gafeyn Safwaan Hilaac waa nin magaraansa Sweden buu joogi jiray berigii hore Sweden sharci maysiin wax sharci ah waddanka Sweden maysiin wax sharci ah oo uu sharci Swedish ma haysto ama waddanka Sweden sharci kama helin ninkaas wuxuu tagay wadaba badan buu maray waddanka Faransiiska uu tagay oo nimankii waddanka Faransiiska ay wada yimaadeen waxa kamid ahaa ninka la yiraahdo Faisal Xawaasi waddanka Faransiiska yimid waa iska dhiibay faraa laga qaaday waxa la siiyay kaarka OFIGA cayda ee lacagta lagu siiyo kadib kaarkii qof uu dhiibtay uu noqday haddana waxa yimid ninka la yiraahdo Guuleed Simba ayaa yimid isaguna waddanka Faransiiska uu iska dhiibay isaguna labadooda waxay imaadeen 2000 iyo magaraasa ay 19kii haddana qaldan meelaas imaadeen waddanka Faransiiska iska dhiibeen wulibana bil amahr waxay habeen waxay hooseeyeen sida la sheegay British ku yaala Paris oo xagga hoose dadku is dhiibayay seexdan habeenkii oo magaraasa ay habeenkii weyna meesha seexataa si subax laga qaado oo magaraasa ay marka faraha iyo waxa inta laga qaado kaarka OFIGA ee magaraasa ay lacagta aad ku qaadanayso ayaa lagu siinayaa marka briga waxa is dhiibay Faisal Xawaase iyo Guuleed Simbo waa loogaa way isqirqirinayay laba nin isqirqirinayay dadkuna way garanayeen kulli dadkii waa magaraansa ay deewo dadkii baa soo sheegay moogtay marka Safwaan Hilaacna ma aha nin sharci haysta mawlidu waa been baad leedahay okay waa wax gan baan ka soo qaban doonaa okay ninkaas suuri joogana arinta wuxuu leeyahay waa been horta youtuberisku qaabkan ugu hadlayaan ba horta been ninkaas mawlid ay wuxu doonaa isagana oo isaguna magaraansa walaalade reerka wa maalo huri daniyo okay sorry xagan haddad background saay chance hayso laba erey baan ku diineyna kadib way marka waxa weey Faisal Xawaase isagu sharci ma hayo in ognahay ninka la guuleysan bana sharci ma hayo sharci laantu ceeb ma anigu yaani ragaas sharci laan yaani ku ceebeen maayo midan laakiin idii sheegay Safwaan Hilaac ninka la hadla Sweden buu markii hore isku soo dhiibay fariyuhu ugu koobaad barnaamijku waxa rabaa in ay dadka si fiican u gaadho fiidiyowga la leeyahay ninka la leeyahay sayga berigii hore fadhaxada sameeyay sayga waa ninkii berigii fadhaxada sameeyay gabadha fiidiyowga ka duubay ee Stockholm degan
hadal ma yaqaano nin hadal yaqaano ma sida ragga ma caawimo hadli karo waa nin wax dawey wax ismarmariyeyo wuxuu ku leeyahay ma taqaanaa xaasidin wa xasad aayadda qur-aanka ayd buu qalday horta sayga kaala leeyahay gaadhsiiya farinta waa ninka qul acuudu birabbi nnaas maliki nnaas ilaahi nnaas min shari lwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri nnaas min aljinnati wannaas taas suurat nnaas baa lahaa suurat lfalaqna waxa weye qul acuudu birabbi lfalaq min shari maa khalaq wamin shari qaasiqin idaa waqab wamin shari nafaasaati fi lcuqad wamin shari xaasidin idaa xasad ninka sayga la dhahdaa waa ninka sixi kari waayey aayadda suurat lfalaq ku jirta ayuu sixi kari waayey suu ku leeyahay waxaa la yidhaahda xasid ibni xasid wax noocaas waryaa sayga ninka laleeyow ninkii berigii 2015 magaraansaayay gabadha videoga ka doobaa tahay stockholm baa degan tahay nin wax yaqaana ma tiid nin magaraansaayay xataa soomaalinimada af soomaaliga maca ku hadal ma garan karo qofku ma soomaali saxa inaanu ahayn bal malaynaya macadacadba dee dadka banaadiriga soomaaliga saxdaa bay ku hadlaan laakiin kaasi waxa weeye waan la yaabaa inuu kaasaa video soo duubay kaasi videoga uu soo duubay wuxuu leeyahay waa ka xumahay safwaan halac ayaa magaraansaayay arooskiisii soomaalidu ay rag baa xaasiday booliis baa la keenay magaraansa isagoo markii arooska dhammaaday kadib ayaa ninkii safwaan halac la qabtay jeelkaa la geeyey gabadhiina waxaa markaa waxay soo sawireen gabadhiiyo dumar badan ay ag taageenoo gabadhiina ay murugeysan tahayoo laleeyay ninka waa la xiday oo magaraansaayay sawir noocaasaa lasoo sawiray inaad baraha bulshada u haystaa sawirkaasi marka waxa weeye ninka laleeyahay sayga hebel saadiq waxa noocaasa u raaca magaca sayga maaha magaca rag maaha igar halahada haddii dad magaca la yidhaha jiraan laakiin magaca sayga anigu dee uma aqaano magaca dee ma ogtay sayga qof laleeyay sayga micneheedu maxay tahay ma soomaaliyaba maahabe sayga muxuu yihi marka waxa weeye ninkaas sayga la yidhahdo magaciisa xataa ma kareeye horta waa nin madhan weyn waa faaruq weyn waa faaruq waa nin magaraansaaya finisha ninkaasa markaa kilib yar buu soo duubay waxau leeyahy waxaan u hambalyeynaya buu leeyahay safwaan halac fanaankeena safwaan halac oo magaraansaaya xalayto stockholm ku aqalgalay anigu magaraansaayay ma howl baan lahaa maan awoodin inaan la tago laakiin halkaanaan saaxiibka ka salaamaya laakiin nasiib darro waxa ku dhacay ma naanays ba wuxuu nin baa wuxuuse qorayaa waa naanay saaxiib okay saadiq sayga makii shaashiga haba a waa kaas weyn ninkaasaa gartay cabdiciise cajun aad baan ku salaamaya war wakii shaashiga af soomaali uu ku hadlay lama garanay marka waxaa idiin sheegaya horta niyow waxaa uu soo duubay haddii sax yihiin iyo haddii qalad yihiinba iyo haddii safwaanba arooskiisu dee booliis la keenayoo arrintaa la sheegaya ay dhacday hal arrin ba u dhacday baa laleeyahay safwaan farihii koowaad wuxuu ku lahaa waddanka sweden waddanka sweden ayuu farihii koowaad ku lahaa iska soo dhiibay markaa booliisku maxay ku haysteen baa su-aal dad baa isweydiinaya ninka booliisku maxay ku haystaan horta sweden waxa weeye waa magaalo aad magaraansa u dhibaato badan oo fanaaniinta waxaad shawga ku qabsanaya fanaaniinta xataa shawga ku qabsanaya waa la dacweeyey aad baan ku salaamaya samson fin siishaa gray barnaamijka fanaaniinta xataa shawga ku qabsanaya waxaa soomaalida meeshaa joogtaa sweden oo dhan ayaan odhan stockholm aan dhaahdo qeyb ka mida soomaalida yacni soomaalida oo dhan ma wada xuma laakiin waxaa jira soomaalida sweden joogta qeyb xun baa jirta oo qofkii fanaana ama show qabsanaya ama barnaamij kale meesha u yimid dibindaabiyeeya oo booliiska u sheega qofkaasuna badanaa booliiska loo sheegaya maaha qof sharci haysta booliisku waxba kama qaadayaan imankaanu haddaan tago sharci baan haystaa sharcigama tusaya waanaga ila hadlaysa ma jirto laakiin dadka maaragtay bilaa sharcigaa ee waddanka magaraansa faraha hore inta laga qaaday laysii celiyo kale oo ka baxsado oo jarmalka galay safwaan oo kale wuxuu tegay jarmalka safwaan hilac halac baan ujeedaa safwaan halac wuxuu tegay jarmalka wuxuu joogay magaalo berlin u dhowu joogay intii ugu badnayd xaggaasu ku noolaa marka meesha ha joogee ninku dee sweden uu kasoo baxsaday sweden intii ugu dambeysa waxay bilowday inay dadka soomaalida toos u celiso oo ay magaraansa muqdisho ka dejiso arrintaasna mar waxay ka wada saxeexdeen ninkii laodhan jiray gaafu gaafu baa yidhi iyo dowladda sweden ba waxay kala saxeexdeen wixii bilaa sharciga ee magaraansaay sharciga loo diido ama dee magaraansaay lagu adkeeyo magangelyadu soo doontay lagu adkeeyo in dib soomaaliya loogu celiyo marka ninka arrinta ugu weyne lagu haystaa waxa weeye waddankaasuu faraha dhigtay sweden
suudaanna markaad faraha dhigato haddaad waddan kale tagto waddankaa kale waxay ka codsanayaan in la soo celiyo qofkaas haddii suudaysaa lagugu soo celiyana way ku tuurayaan ku celinaya marka ninkani iyagu waxay yidhaahdeen oo sheekada ku sheegeen safwaan hala waxay yidhaahdeen waa nin dad baa showgiisa booliska u tageen dadku marka booliska waxay ku yidhaahdeen nin aad raadinayseen baa halkan jooga iyo dadka qaar waxay sheegayaan showga laftiisa ayuu dadka lacag ka qaadayaa oo showbu ninkana qabsaday cashuurta ma bixin waxyaaba noocaas ayuu sheegay laakiin xaqiiqda saxda ah aniga magaraans wiilku iga warramay dadka halkaa sida fiican u garanaya ay iga warrameen waxa weeye booliisku waxay ku haystaan safwaan hala waxaa lagu haystaa farihii hore ee Sweden baa lagu haystaa dowladda magaraans maadaama dee fara hore soo dhigtay Jarmalka dee iska yimid markii dambe lasoo dalbadayna uu ka baxsaday Jarmalka dee kolba Jarmalka markii dambe iska daayeen oy siiyeen waxa lahaado osfis waraaqda yare magaraansa ay ku sigta osfis oo labeenaha saas ahayd osfis bii siiyeen Jarmalku marka maadaama qofku sharci lahayn waddankii ay rabay inay soo ceshadaan haddii ay qabtaan mar dambe isagoo waddanka si sharci daraha kusoo galay waxa la qabanayaa waa la tuurayaa marka iminka Safwaan hala ilaahay ha u fududeeyo miskiinkaasi ninkaas aroos boort ahaa horta waa midway jirtaayo ninka waxa soo sheegay Soomaali oo booliska magaraansa ay ku yiri ninkani faruhu markii hore waddanka dhigtay kadibna jaranku u cararay ninkii baa soo noqday waddanka ku soo noqday siyaasi booliisku markaa u baareen waanay qabteen booliisku markaa ma soo deynayaan ninkaas waayo ninkaas waddankii uu ka tagay uu Jarmalka u tagay ayuu haddana ku soo noqday marka iyagu waxay sameynayaan waa laba option inay Jarmalka u soo celiyaan waa chance dhici kara iyo inay iyo inay magaraansa ay ku celiyaan dee Soomaaliya marka ninka miskiinka ah rag badan oo fanaaniina nin laba nin oo fanaana ayay dadku sheegayaan aad loo hadalhayaa laleeyay labadaaninba basaasay waa dadka Sweden ee saxda ah nimanka youtuberiska ee videoga soo dhigaya sayga eele saygaasana yiri hebel baasan yiri yuu nimankaasu magaraansa waa niman iyagu wax kala wada wax qarqaranaya oo dee malaa lacag bay ka qaatay malaa waxaan bay rabaan in lacag filaaba Sweden magaraansa ay ku haysataa waxa kaloo jirta isa la sheegayo horta Jarmalkana sharci kuma lahayn dadka qaar waxay sheegayaan Jarmalka laftiisa inuu saxeexay in Soomaaliya loo celiyo ninkan markaa wuxuu rabay gabadhan Sweden ay u guursaday inuu ku badbaado dee caawin u taa Soomaalida fashilisay maadaama la fashiliyo Sweden-na markii hore uu faraha koobaad ku lahaa Sweden waa laamid bay sameysaa inay Jarmalka u soo celiso iyo inay iyadu magaraan Soomaaliya ka turto mar walbana hadii Jarmalka u soo celisana wuxuu saxeexay Jarmalka markii uu joogay maadaama sharci ka waayay de Jarmalkiina wuxuu saxeexay marka ninka la Safwaan in Soomaaliya loo celiyo ninka Cabdiwali laftiisu waa ka markaati dad badan baa meesha magaraansa waa ka waraysa niyow waxaa la soo qoreeyaa Sweden waa goob xaasid Sweden horta waxay noqotay niyow dadka Sweden jooga waxaan ay qofka war imika ninka xaaska hadduu guursaday oo la aqalgalay maxaad ka xaasidaysaa ta kale gabadha maadaa gabadha u guursanaya imika ilaa ninkii gabadha magaraansa ay guursaday ee xaaskiisa ay noqotay waa adigan booliska u dhiibay ninkuna bilaa sharci buu ahaay Jarmalkana haddii lagu soo celiyo mar walba Jarmalku way tuurayaan waxay ka tuurayaan Soomaaliya ka rideen ma fahanta fanaaniin badan oo saw dulmano bilaa sharci ayaa jira oo meelaha iska meereysta nimanka noocaas meelaha magaraansa ay iska boodbooday inay iska diisaan bay ahayd xaasidnimada noocaas reer Suudaan waxaas magaraansa ay waa la idku xantaa aniga oo dad badan oo Suudaan fiican baa jooga laakiin waxa ku soo badanaya dadka xaasidiinta ah magaraansa ay dadka sharci la'aanta iyo waxaas eeganaya dadka kale way iscaawiyaan laakiin Soomaalidu waxaad moodaa booliska baaba lagu yeeray ninka booliska waxaa lagu yiri haduu guulaysanba bilaa sharci ayay guulaysanba ma Sweden buu imaadaa Finland buu joogaa guulaysanba waa nin wada caqli ah isagu wuxuu joogaa Finland markuu imanayana gaadho kusoo galaa guulaysanba Faisal Xawaasana saas isaguna gawaadho kusoo galaa nimankaasoo aad bay soo ilaaliyaan waayo haddii la qabto waa la tuuraya
marka safo aan halac uu qald ku sameeyay imika jarmalka uu ka baxsay markan laga hadlayo safwaan halac uu ka baxsay jarmalka jarmalku ma ogeyn goor soo baxay suudhan buutay suudhan marka gabadhan uu gursaday ayaa sharci ku leh marka uu rabay gabadhan magaran saayay deyn ku isku qorto ninkeedii oo ninku saa u deganaasho ugu helay suudhan deganaashii suudhan isagoo wali de gabadhii imika gursaday de hawshiina kulli ugu fiican lahayd watan caawde la wanjaray raninkii horta xabsi uu caawo ku jiraa haloo duceeyo laakiin aad waxaan ugu xumahay dadka Soomaalida ee Sweden degan arintan waa inaad si degdeg ah u soo jawaabtaan cidda waxa sameysayna aad meesha keentaan nimanka youtuberiskana waxaan sheegayaa waxba qarqarinaysan wal cidda waxa sameysay waa rag migrants ah youtuberis iyo fanaaniin bale oo reer Sweden ah hadda banaanka keen weeydaan anaga banaanka keenayna ummada Soomaaliyeedna u sheegayna ninka safwaan hala hadii la celiyana nimanka ay saaxiibada waliba hayeen dhow ee xafladdiisa la socday programka la waday ayaa booliska u yeeray oo magaraas ay yiri ninkani waxa weeye jarmalku ka soo baxsaday Sweden afar hor ku laha waxa aad laakiin magaraas qarqarinaysaan in leedin waxa weeye in showga ayaa lagu qabsaday oo la yiri lacag baad qaadanaysaa baa sheekada saasba sheekada dadka lama habaabiyo dadkana been looma sheego warka ugu saxsan ee caawaan ugu adii sheegay waxa weeye ninkani inuu jarmalka u saxay in la celinayo jarmalka safwaan wuxuu saxay safwaan wuxuu soo galay jarmalka salaay sheegay 2015kii Yurub wuxuu soo galay 2015kii soo galay bishii ilaa 8 galas marka jarmalka naf ba geysay jarmalkuna magaran saay waxa weeye wax sharci weey si waayeen waliba waxay ka saxeen in la celinayo waay dad jarmalku dad badan bay celiyeen oo Soomaali badan bay celiyeen imikan qaar baa ku qoran jarmalka in la celinayo Soomaali badan marka waxa weeye mushkiladu celinta maaha laakiin anu qofka la celinaysiisa loo celinay ma haysto laakiin waxa dhibaato qof walaalkaaya oo Sweden kula jooga inaad booliis ugu yeedho waliba isagoo habeenkii farxadiisa ah taas ayba Soomaalidu dhaqanka ma yaqaan ninku haddii habeenku gursanayo in laga hor leexdo loo daayo farxadiisa Soomaal garna hadaan aad wax ku tariin oo magaraas caawinay laakiin Soomaali booliis isku yeeraysa oo iyagu iswanjalaya waa ogeyn wixii nasteexayn ku dhacay markii ay joogtay Norway xafladii Norway waa laga banaday Sudan Seraar waa la wanjalay isaga naftiisa wax leedhi show lacag buu urursanayaa oo booliiska waraaq buu laakiin kasoo qaatay ninkaas waraaq baa loo soo sameeyay oo de booliisku markii dadka ay u tageen waxa lagu wariyay dadka ninkani waa noo yimiday naga tagay baa lagu wariyay marka niman badan baa lagu wanjalay meesha Sweden Sweden waxaan leeyahay dadka meesha jooga iyo xasilimada iska daaya wax suuqura haduu qofka Sweden jooga qof kale lacag ka helayo ama uu show ka helayo ama gaalo lacag ka helayo qofka Soomaaliga u daaya fanaaniintu iyaga isku xasiida la soo qoray gabadh waxay soo qortaa fanaaniintu iyaga saysta waa run nu fanaaniintu horta iyaga saysta been maaha gabadhaas hana cadde ugu qoranta waxay tahay fanaaniintu iyaga saysta fanaaniintu horta iyaga isku xasiida iyaga ayaa isreeba fanaan ma duuriyo fanaan kale inuu barnaamijkiisu macaahir gala ma rabo marka ceelasha biyaha meeshaas ugu darna ceelasha biyaha weyn marka niyo si nidaam darraab ay meesha u joogaan oo iska daba shaqeeyaan oo islaayaan waxay isku qabsadaan masaajidada waxay isku qabsadaan in organizationada isku qabsadaan marka caawa ninka miskiinka ah dhibaatada ku dhacday waxa weeye safwaan hala inuu barigii hore farax kulahaa wadanka Sweden fariisiin booliisku heleen isla markaa jarmalkana la soo hadlay jarmalkana waxa uu taalay jarmalku inay celiyaan bay ayay rabeen oo uu ka baxsaday meeshu uu baxsadayna waxaas kaga dhacay ma garatay marka waxaan idin sheegayaa dadkiina meesha Sweden joogo hadda dadka noocaas aragtaan waxba barnaamijkaaga ha u sheegin wixii aad qofkaaga aaminsantuna sheeg laakiin public ka dhig wax walba oo magaraas dadkan hadh qaadina Soomaal gar waayo taaso kala ku dhacaysa waayo dadkaas waxa weeye wadadan Soomaalinimada iyo aan u naxayn dadka marka waxaan leeyahay dhaqan xumada joojiya reer Sweden annagana been inta dadka inta soo gashaan YouTube-ka ina dadka been u sheegtaan waa qalad safwaan hila hala nikaas idinka wanjalay muqdisheena ku celiyay xafladdan iyo barnaamijkan idinku idku aaminay oo idin yeeray
ninki waa celis waa turta ninki waa celinayaa maxaa reeba maxaa reebadii wuxuu soo qoray ninkani idinkaadi waaye mee ninkaas xamsow dee magaraansa jarmani baa joogtaa xamse muxuu soo qoray sugsugs ninkaan eega war xamse ilaahay u fuday laakiin dee jarmani baa joogtaa soo ma ogeyn inuu dadka celinayo jarmalku wuxuu celinayaa sida la sheegay 200 oo qof buu celinayaa 200 oo qof yacni waa soomaali 200 200 oo soomaali waa dadkii yacni sharciga negatifka la siiyey la diiday ee soomaalinimadoodana soo cadeyn waayey wey dadkaas 200 oo qof buu celinayay markaa jarmalku wuxuu sameeyaa maalinba in yar buu celiyaa maalinba in buu tuuraa inta kale meel buu ku hayaa markaa safwaan halac wuxuu saxeexay macaal inuu ogol yahay in la celiyo u saxeexay isagu isaga jarmalku hadday arkaan way tuurayaan markaa niyow ma haddii dembi yani midda wuxuu soo qoraya Sweden qofka hadday diidaan dhib malaha anigu Yurubiyaanku hadday sharcigooda ku diidaan dhibaato malaha taas ka hadli maayo haddii waddan Yurub sharci lagu duceey maaha wax dembiina maad samayn adoo sharci baad ayaad magaraas ay dalabatay haddii sharcigi lagu diido ceeb maaha laakiin waxaa ceeba qof Soomaaliya booliis u soo kaxee taasaa wax la yaaba maxaad ugu soo kaxeysa marisiq aad leedahay cunaya maada waddanka keenay maxaad qofka aad booliis in la heer booliis in magaraan saa la tarxiiro ama arooskiisa waxaas ku dhacaan waa qalad waxaas ya heerkaas waa inuu gumeynimo marka ninkaas niyo saasa ku dhacday waxa la soo qoreeyaa maxay Soomaaliland baa war reerabtay warniyaan uma garanayo cid oo reerabtay ma garanayo waxa weeye dadkiiniba dalkiiniba soo gubteen idinkuna waa isbasaasaysaan wuxuu yidhi ninkaasu waraaq baa la saxeexaa saaxib waraaq baa la saxeexaa waraaqda magaraan saa qaabka lagaga saxeexay weyn waxa weeye inaad ogoshahay in lagu celiyo marka jarmalku markaad waraaqda saxeexdo kadib lacag baa lagu ogolaanayaa lacagtu waxa weeye ilaa 2000 meel aan filayaa adigu 5000 ma gaadho laakiin lacag lagu leeyahay markaad Soomaaliya ku noqoto ayaad wax ku qabsanaysaa qayb bay ku siinayaan haddii 4000 baan filayaa 4000 oo doolar 2000 markaas ku siinayaan 2000 marka dambe aad meesha tagto marka aad baday salaamayaa dhammaan tiimka ninkaas